todobaa iyo labaatanka bisha saddexaad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn wararkeena dunida caawa waxaa qayb ka ah in maxaan ku jiraa baaritaan degdeg ah la soo sameeyo waa kulan dhexmaray hay'adaha amniga iyo ra'iisul wasaaraha boodiis laakiin maxamed xuseen rooble kan waa meeshii gaariga uu ku qarxay isku duwaha caafimaadka gobolka Hiiraan oo ka warbixiyay xaaladda burbur ee soo gaartay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne gudoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland oo wareejiyay galka xilibanada deegaan doorashadu tahay magaalada Kismaayo qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararkeena dunida ay ku soo dhawaada iyagoo intaas ka faahfaahsan marka la ismaqal wanaagsan saaxiibyaal isku soo noqod wanaagsan waxaanu ku bilaabaynaa magaalada Muqdisho caasimadda dalka kulan ayaa dhaxmaray ra'iisul wasaaraha boodiis laakiin maxamed xuseen rooble iyo hay'adaha amniga oo ay weheliyaan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee loo yaqaan midowga Afrika ee AMISOM waxaana kulankan looga hadlay arrimo dhowr ah oo qusaya xaaladda amni gaar ahaan labadii weerar ee ugu dambeeyay ee ka kala dhacay magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne mid ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka ayaa markii uu soo hadlay kadib warbaahinta sidan u sheegay waxaa looga hadlay oo ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa amniga guud ee wadanka iyo gaar ahaan amniga caasimadda iyo amniga airport-ka runaantii waxaa ra'iisul wasaaruhu uu amray in maxaan ku jiraa baaritaan degdeg ah la soo sameeyo oo hay'adaha ayuu furay in maxaan ku jiraa baaritaan degdeg ah la soo sameeyo baaritaankana sida ugu dhaqsiyaha badan leh lagu soo gabagabeeyo waxaa kale oo ku dardaarmay in la dardargeliyo hay'adaha amniga iyo ciidamada iyo shaqada ka socota hadda oo amniga oo la hayo in la dardargeliyo ayuu amray wasaaradaha iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOMba marka runtii shirkan ay si fiican ayuu ku soo dhamaaday waxaana la saaray guddi oo isugu jira wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada iyo AMISOM oo ka shir doona oo soo turxaan bixin doona waxa laga yeelayo amniga airport-ka Jubbaland markana aan eegno gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa wareejiyay galka xilibanadii lagu doortay deegaan doorashada koowaad ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo waxaa lagu wareejiyay xubno matalayay guddiga doorashooyinka heer federaal ee waafid iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka heer federaal ee fid oo iyagana markaasi ahaa wakiilo matalayay labadaas guddi ugu dambeyn gudoomiyaha ayaa sheegay in maanta waxa ka dambeeya xilibanada deegaan doorashada koowaad ee ay wareejiyeen isla markaana ay ka shaqeyn doonaan sidii ay u qaban lahaayeen deegaan doorashada labaad ee magaalada Garbaheere hadda maanta marka halkan waxaan ku wareejinay dokumentigii xildhibaan walba faylashoodii waxaan ku wareejinay Faaduma Maxamed Cabdullaahi oo ah wakiilka FID si ay ugu gudbiso xafiiskeeda Muqdisho waxaan aad alla ka sokow oo mahadcelinay dowladda Jubbaland oo madaxweynaheeda ugu horeeyo iyo intii nagala shaqeysay sida guddiga intii nagala shaqeysay doorashada sida guddiga xalinta khilaafaadka ciidamada nabadgelyada AMISOM Police maxaan ku jiraahdaa iyo dhammaan salaadiinta odayaasha oo wax badan actually nala qabtay xaqiiqdii wax badan nala qabtay khayr Allah siiyo aan aadna markan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa halka ka dhacay weerar ay ku geeriyoodeen ilaa iyo dad kor u dhaafay 48 ruux halka tiro inta ka badan ay ku dhaawacmeen waxaa weeraradaas ay burbur u geysteen isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo dad siyaabooyin kala duwan markaasi dabooyin ay uga doonay jireen isbitaalka adeegyadiisi ayaa dib u dhacay xilligan waxa uu wajahayaa xaalad kale oo ka duwan tii hore oo ahayd in dabala'aan iyo sidoo kale waxyaabo kale laga soo sheegay sida xilligan waxa uu u baahan yahay dhismo xoogan isku duwaha caafimaadka gobolka Hiiraan ayaa warbaahinta u faahfaahiyay oo sharaxaad ka siiyay burburka gaaray isbitaalka aan hortaaganahay waa qaybti la dhigayay dadka oo shubabiyood ku soo boodo maadaama ahaan jirtay mar walba xilliyada roobku uu yaraado ismarkaasina uu shubabiyood dilaaco in marka ugu horeyso la siixiyo qaybtan ilaa looga helayo baarti qaybtii oo karantiilka la geyn lahaa waxaad aragtaan halkan waa meeshii gaariga uu ku qarxay oo isbitaalka waa u jeedaan isbitaalka emergency qaybtii dhaawac markaa la keenay iyo dadkii dhaawac ahaa iyo dadkii la joogay iyo shaqaalihii la shaqeynayay meesha ku dhaawacmay qaarna ay ku dhinteen waa meesha gaariga ku qarxay waa halkan hataa meeshan hadda lafteeda waxaa yaala hilib dabeed oo u baahan waxaan dhan in nadiifiyo gudaha lafteeda hilib badan ayaa ku jiro halkan waxaa aragtaan gaari dhan ayaa gudaha u galay isbitaalka
ومارت قرشي ومادام وقر حي قارق بناك فقر حي قرح أسحوق يشأي وقارقا ومش فحري سفيرك الدولة الصومالية وضن كتركيا يجبي عن جناح ستظل قصو كان جذها وضن كاسفر إني جتان وواجبات كودا إني فريان شروع لا يسوس أرتي وزارة جناح سجا وضن كاستركيا كاسيو أو لجوك الحدينيو جناح ستظل ووين يكو يرير عن شورات ديراد إحنا لجوسو الرجع يجبي هم بجناح ستظل كنا كان جذها وضن كاستركيا كرانا قوة صومالية ده هلك أويا وقصو كان وحنا نقدر شكرت عمليو وحنا نقول شيء إن شاء الله شدوين كلي الحفيز كان الله مباركيو وحفي عكسيو انت اكيد وحن خصوصنا يا مركلة كان عصتال سومالي اذا تلك مالك شلسة ان اي شروع لدلك وطالة يا لقاها هو اي سقطة يعني مقطة يعني جوديان صوت وطن كلي ووطن شرني قانون كشرية xilliyadan oo kale waxaa cudurro kala duwan ay ka dhashaan meelaha aadka u faraha badan ee fariisaan biyuhu waxa sidaas oo kale dilaaca cudurrada shuban biyoodka iyo kuwa kale oo dhowr ah si looga hortago arintaas wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dafurtay talaalka dabaysha oo ah talaal in badan oo kamid ah caruurta Soomaaliyeed markaas la siiyo si looga fogaado in caruurtu markaas ay u geeriyoodaan amaba ay naafeeso dabaysha oo ah cudur halis ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedkaas ayaa daafuray halkaasina ka jeediyay kelmado kooban oo ku dhiirigelinayo in dadka fulinaya talaalkan ay si wanaagsan u gaarsiiyaan caruur fara badan sida la xaqiiqay fadhiyo meel respiratory education gaas lagu laga dagaalamay fadhiyo cudurkan laga dagaalamay fadhiyo kuwada shaqeyna sida aadan sheegina wali badana coverage ka ama meel tirada la deeri in meel raasidaatid la helo وهاب داتد ميل لينقتل قالي أما كفرج كده ترد لينقتل قالي لدير سدر لفضايو لكن ميل رايس وهاب داتد جابز جرا وليلكو أجداي وحي على عشاني فتسك إني مرك ميل رايس كمان أبروت لسوبيو ميل رايس لزلوجه هنا قداس مرك ولي أتدان تيم قداتد إني داتد هشير جرا يعني هو بلايرة يعني أنا كهذا لو ما جا وزارة جودهان إن شاء الله ميل رايس يعني أوفيشالي ميل رايس مالن تنتهي ميل رايس إنوغريشن كم بوليد نينفرن يهاب بلال إن شاء الله إذا ما زنتين سلام عليكم waagaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya saaxiibayaal gudaanida sanjaalna ku ah kii wararkii dunida aniga oo guuxa soo saaray halkan idin kala socodsiinayay kamaradda iyo farsamada saaxiibkay Abshir Cabdi Eise ee ka qaabeynaya nabadgelyo